بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته أينما كنتم. إلهي سبحانه وتعالى هيدن بركايو ولا ليال meel walbo aada adduunka kaga sugan tihiin. waxaan rabaa hadduu ilaahay tabaaraka wa tacaala ii yasiro iina fududeeyo inaan arrin yar oo dhaqaatiirtu ay in muddo ah wadeen inaan bulshadii Soomaaliyeed aniguna dhinaca baraarujinta maadaama aad nooga barateen ducooyin iyo kalimaad kooban inaan ummadda la wadaagno. ducooyinka iyo wacdiga iyo waanada aan sii dayno waa aakhira waay. aakhira loo baqa war aakhira loo baqaayo way. marka intaan aakhira la gaarin yaa hadda waxaa socda waanooyin kale oo u baahan in bulshadeena Soomaaliyeed aynu ka wacyigelino. bilxaqiiqa dhibta iyo dhibaatadu intaysan ku soo gaarin baa biyaha la iska moosaa. waa meeshaynu carabtu ka tiraahdo alwiqaayatu khayrun min alcilaaj. marka waxaad nooga barateen inaan muxaadarooyin iyo kalimaad iyo ducooyin iyo gudbino. tanna waajib baa naga saaran inaan bulshadeena Soomaaliyeed kalimaad kale leeyahay stay at home ama gurigaaga joog inaynu dhahno war gurihiina jooga. dhowr tilmaamoodna aan tuso nafteyda anoo ka bilaabayo sidii xitaa guryaha aan uga faa'iidaysan lahayn biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. waxaan kaloo rabaa daqiiqadaha igu dambeeyo bishaan aan ku jirno ee barakaysan ee Shacbaan ee dadku inta badan ay moog yihiin suu rasuulkeena noo sheegay sallallahu alayhi wasallam mar la weydiiyey ayaduna inaan wax ka tilmaamo hadduu Ilaahay yiraahdo. aan ku hormaro wacyigelinta. walaalayaal saad ogsoon tihiin waxa socdo cudur safmar ah oo cid gaar ah iyo bulsho gaar ah iyo kalar gaar ah iyo qof gaar ah aan ku socon bal aan u kala socnayn faqiir iyo ghani iyo maskiin iyo mid kaste uu cudurkaan hadduu Ilaahay tabaaraka wa tacaala u qadaray ku dhacayo haba ka soo bilowdo waddan dadku ay u badan yihiin inay gaala yihiin muslimiintana tiradu ay ku yarayd bal lagu cadaabayay. laakiin maanta wuu safmar buu noqday meelo badan buu soo gaaray bal dalkii hooyo xitaa hal iyo laba lagu sheegaya. faliajli hada walaalayaal taladu dhaqaatiirta ay bixinayso waa muhiim jiddan. qur-aanka waxaa ku qoran asagoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala bulshooyinta la hadlaayo inuu leeyahay walaa tulquu biaydiikum ila tahluka war gacmihiina isku halaagina. oo macnaheedu uu yahay gacantaada see isku halaagaysaa inaad gacantaada wax sabab u keentid inay halaag u yimaado. dhaqaatiirtu maanta waa markii ayaga la dhagaysan lahaa. haddii mar lay war gurigaaga joog oo gurigaaga ka soo bixin oo talada ay bixiyeen taasi waa inaan qaadanno oon u qaadan ciyaar. waxaa i soo gaartay warar sheegayo oo aan weliba idaacadaha qaarna ka dhagaystay in dadka Soomaaliyeed qaarkood ay u haystaan cudurkan coronavirus leeyahay COVID-19 ay ku tilmaameen inuu yahay hergab halaabay. hergab halaabayo warsan jabiil baa lacaba oo liin baa lacab nacam waa hergab halaabay dad u tiri nacad u wareejisid walaal hergabkii dad badan buu laayay ama u qaadan hadalka saa u tiri hergab halaaba way. hergab halaaba hadduu yahay oo adigu aad tiri waa hergab halaaba dad badan buu hergabkan halaaba salfadaye soo ma fiicno intii lagu digaayo ee lagu baaqaayo inaad talada dhaqaatiirta qaadid. haddii la yiri gurigaaga joog waxaa la ii sheegay bilxaqiiqa waliba aad anaga xumaaday qof dhintay oo tacsi loogu dhigaayo magaalada Coventry oo 60 qof ay meel isugu timid aad baan uga xumaaday lianna war meesha qofkan waa tagay ti alla u timid sabab cudurkan u ahaa. cudurkaana waxyaalaha lagu kala qaado waxaa ka mid ah bulshada oo isku soo shamuugto ama isku imaado isku soo xunto. maanta ma la joogo meel tacsi la iskugu imaado. telefoonka waxa uu sheegi kartaa u sheeg bal xataa waxa dhigaa telefoonka ha laga yareeyo. qofka marka qofka dhinto just hadaa maas u diri kartid ama aad cod u duubi kartid u duub. laakiin qof baa qofka dhinta waa soo aadaya waa soo tacsiyanaya. waxaad ogaataa cudurkaas markuu adigu kugu dhaco meesha ugu horreyso geynaysa gurigaaga waa ilmahaada ku talaalaysa kuwa kula nool baa ku talaalaysa. marka adiga baa gacantaada sabab waxaad uga dhigtay inuu halaag aad keentid.
ilahina waa sayra walaa tulquu baydiikum ila tahluka wargacmihiina isku halaagina ummadda Soomaaliyeed walaw khaas waxaan la hadlayaa reer Sweden baan la hadlayaa dadka Sweden ku nool baan toosa kalimadan u leeyahay walaalayaal meesha hadda ugu badan ee Soomaalidu ay ku laacatay waa Sweden waxaana ma joogo Sweden aniga waa khabarkan helayo maca dalika waxa la ii sheegay inay Soomaalidu isku tageen oo mid kale u sii tagay fadlan aan xoojino takhaatiirta taradooda maanta waa inuu dhagan uglaano war gurigaaga joog dhib ay ku keenaysaa gurigaaga joog hadii lagu yiri waxay kala mid tahay war balaayadan saasabayso iyo balada banaan ka dhacayso soo rabbi kaaga badbaadiyo beedkaaga joog guriga iska joog laan hadaad banaan ku baxdid oo durur arrimaha dururiga soo qaatay dib ma lahan laakiin aad banaanka u wada sheeko iyo maqaaxi iyo maxaa la yiri waxa la ii sheegay qolo Soomaaliya oo is aruursatay oo dhahay jimcaan meel ku tukanayna intay meel isku tagaan akhil kariim jimcada aad tukatay ee gurigaada ku tukatay jimca u dhigantaa salaad jimca guriga ku tukatid afar ragcad tukanaysa oo caadi ah sida duhurka kale laakiin ajirkii waxa lagu qorayaa adigoo jimca tukaday midna waxaad ogaataa nabiga sallallahu rabbi wa salaamuhu alayhi waxa ka sugnaatay qofka hadduu safro uu meel ka tago ama uu xanuunsado cibaadadu la imaan jira sidii uu la imaan jira lagu qorayaa hadda safar gashid ama meesha ka tagtid cibaadada sidaad u maartay cibaadaysan jirtay ajirkeedii baa lagu siinayaa fali ajli hada ahibati fillah wala la yal gurihiina jooga hadii la yiri wardantanada ku jirto caafimaadkaada ku jiro takhaatiirta inuu dhagalgnaano oo dhagaha u raaricino oo dhagaysano oo cudurkan la hergab halaabay waay nacam haduu hergab halaabay yahay iyo haduu yahay mid dilaa oo sababka u noqon inuu dilo hergab halaabay sheekadu waa soo dhaaftay alam tara sheekadu waa soo dhaaftay dadaan naqaanay asxaabteeni ehelkeeni qaraabadeeni baabaayo oo maalin walba aasayna marka waa hergab halaabay umadu ku baabaynana waxa la ii sheegay waliba sheekh kalmada culimada magaalada Coventry uu klibna soo duubay uu sheegay asagana uu leeyahay shan qof baa noolo ogolaaday inaynu imaano qabriga markaas soo shamuugan Soomaalida magaalada oo waliba darbiga ka soo daateen oo waliba dawladdu warqad noo soo qortay leedahay hadda mar dambe imaadaan qubuuraha waxaad ogaataan in la kansali doono oo mar dambe ku soo noqonaynin inaad xaastaan albaabada dadka la aasayo ee shanta qof loo ogolaadayna ahibati fillah waxa idin ka codsanayaa meesha hadii la shan qof baa aasi karto shanta qof aynu dayno war madax adayga iska dayno Soomaaliyeed ahibati fillah wallahi waa iga talo iyo waano walaalnimo way madax adayga inuu dayno guriyahanaga aan ku ekaano tasbiixda iyo tahmiidda iyo tahliisha iyo takbiirta gurigaaga la joog salaada aad tukatid gurigaaga ku tukatid waxay kula mid tahay adigoo masaajid ku tukaday salaada guriga ku tukatid waxay kula mid tahay adigoo beedka Ilaahay tabaaraka wa taala ku tukaday maxaa markuu waalay marka waxa ku waalay maxay tahay ma inaad cudur gacmaha ku doontaa rabtaa war waxa la yahay isku jirsada laba tilaab markaas arka Soomaalidu wali waa daahana wallahi wali waxaad moodaa si wax naga yihiin waxa la yahay war qofka intaas oo tilaab u jirsa maya sheekh Ilaahay wuxuu riday u dhacayo macduur ba aniga war waxaan gaalo warkooda ka bax waa hergab halaabay وخيالي هلا قبح والله خيالي قال اسكت والله خيالي ما كجرنا وبالله وتالله والله وبالله وتالله خيالي ما كجرنا dadkii baa dhamaanayo ummadii baa baabaiso banaankan dhoobana oo walibna lacaynaya cunsuriintu waa ku caynayso oo kala ruuxan awaandiga nagu soo yaacay oo wadanka soo galay Sweden waa iscaayaya dadkii Norway waa lagu caynaya oo Sweden waa lagu caynaya oo wadamadu waxay leeyihiin ruuxan awaandiga saa u sheegnaa waxay gaartay Norway in luqadda Soomaaliga lagu soo daro wacyigelinta waa ogtihiin dalka Norway wuxuu gaaray in wacyigelinta lagu daro af Soomaali limaada laana Soomaalidu warsi wax loogu sheegay garan laayay ahibati fillah hergab halaabay iyo sheekada ku haysan Ilaahay ka cabsada walaska dhamaanay ma arkaysan miya hebel oo taqaana qabriga shar la geey ma hergab kuma yulaaya hergab naam sababtu waa halkeeda hergab halaabay iyo sheekada laga baxo waxa iga tala ah oo waliba tala walaalnimo ah fadlan aynu u dhaganuglaano oo dhageysano wacyigelinta waanada dhaqaatiirta aynu qaadano si dhab ah oo guriyaha naga joogno yeesan xamaasada ila si fogaanin qodobkii ugu dambeeyo waxa weey walaalayaal sida bishaan ugu faa'iideysan lahayn bishaan waaraga waa bisha nabiga sallallahu wa sallam alayhi oo aad u soomi jiray oo soon fara badan oo la imaan jiray umar Aisha mar wadiisay oo tii rasuulka Maxamed bishaan aad ugu soontaa wuxuu yiri waa bil dadku ay moog yihiin oo waxa ka horeey Rajab oo kamid ah bilaa xurmada leh iyo Ramadaan oo ka dambeeyo marka sidaas daraadeed taasna waa la xurmeeyay tan bisha Ramadaan waa laakiin tan waa la moog yahay bal waxay bishaan la sii gaar ahaatay in Ilaahay tabaaraka wa taala 15keeda khalaayada intuu eego uu dambi dhaafayo ilaa laba ma ahaane mushrik iyo oo mushahib yiri sallallahu wa sallam alayhi marka Ilaahay naga mariga mushrik iyo kuwa qulubtooda
xiqdi iyo cuqdad ay ka dhaxayso ha la iscafiyo guryahana aynu joogno talada dhaqaatiirtana aynu u nuglaano waa mahadsantihiin walaalkiin axmed maxamed axmed dhagax tuur la wadaaga maqطacaan iyo kilibkan walaalaha kale